أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصبتهاي مع السند kusoo dhawaada warka subaxnimada aan sida meediyo waa subaxnimo jumaa ah qodob xasaasi ah ino soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah abaabulka dibad bax kale oo ka socda magaalada muqdisho isla markaasina loogu soo horjeedo madaxweynaha hore ee Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo iyo ciidamada la sheegay in halkaasi soo hortaagi doonaan maadaama ay diidan yihiin in banaanbaxa loogu soo horjeedo farmaajo aysan ogoleyn waxa magaalada muqdisho ka socda abaabulka dibad bax kale oo loogu soo horjeedo afgambigii fashilmay ee 27 December 2022 ka lagu qaaday xafiiska ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble iyo xarunta xukuumadiisa dibad baxani ayaa waxa ka qayb galaya siyaasiyiinta ugu caansan mucaaradka iyo xubnaha ka tirsan xukuumadda maadaama ay dhawaan si wadajir ah u cambaareeyeen isku daygii afgambi ee uu horkacayay madaxweynihii hore dhowaane maxamed cabdillaahi farmaajo qabanqaabiyaha banaanbaxani axmed macalin faqi ayaa shaaciyay in dibadbaxaasi uu dhacayo maalinta khamiista ee soo socota oo ku taariikhaysan 13 janaari 2022 sida uu sheegay master faqi waxaa sidoo kale banaanbaxaasi lagu dalbanayaa doorashada furan iyo amniga dalka oo gacan amni ku jira xilli uu shirka golaha wadatashiga qaran ay isku mari la'yihiin in amniga guud ee dalka lagu wareejiyo ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble shacabka muqdisho ayaa iska leh maalinta khamiista ah ayuu yiri faqi oo qoraal kooban oo uu ku shaaciyay banaanbaxaasi dhacaya khamiista soo socota banaanbaxan ayaa ku soo aadaya mid shalay ka dhacay magaalada muqdisho oo hotel la isugu keenay haween dan yar ah isla markaasina lacag yar la soo siiyey kaasi oo ay soo abaabuleen maamulka gobolka banaadir iyo taageerayaasha madaxweynihii hore dhowaane maxamed cabdillaahi farmaajo waxaa la rumaysan yahay in banaanbaxa looga soo horjeedo afgambigii fashilmay ee 27 December iyo madaxweynihii hore uu ka baaxad weynaan doono midkii shalay lagu qabtay hotel ku yaalla magaalada Muqdisho isla markaasina haween si qasab ah lagu keenay si kastaba Soomaaliya ayaa hadda wajahaysa xaalad adag oo ka dhalatay muranka doorashooyinka waxaana isha lagu wada hayaa natiijada shirka haatan u socda golaha wadatashiga qaran calan sida meediya ayaa sidoo kale ku baaqaysa qof kasta oo jooga magaalada Muqdisho in ay ka soo qayb galaan banaanbaxaasi lagu muujinayo afgambi maya doorashaha dhinaca kale maxaa muhiim ka dhigay in farmaajo laga wareejiyo amniga qaranka la taliyihii hore ee amniga qaranka ee madaxweynihii hore Soomaaliya farmaajo haatanna ah madaxa macadka cilmi baarista ee Hiraal Xuseen Macalin Maxamuud ayaa sharaxay qaabka ay ku suurageli karto in amniga qaranka laga wareejiyo farmaajo oo lagu wareejiyo ra'iisul wasaare Roble qodobka ugu weyn ee la dhaqaaji waayay shirka golaha wadatashiga qaran waa sida amniga guud ee qaranka loogu wareejiyaa ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble xilli dhowaan ay xubnaha midowga musharaxiinta soo jeediyeen in amniga dalka toos loogu wareejiyo ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble xuseen macalin ayaa ugu horeyn sheegay in soomaalidu ay fasiraada qaldan ka haysato awoodda madaxweynaha ee ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida isagoo sheegay in ciidanka sharciga xusay uu yahay militariga oo keliya awoodda madaxweynaha iyo meesha uu ka soo galo amniga haddii aan sharaxo madaxweynuhu waa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida laakiin sida dastuurka ku qoran ciidamada qalabka sida waa militariga oo keliya marka uu awoodda taliyaha adeegsan karana waa markii uu dalku galo dagaal iyo xaalad degdeg ahi oo baarlamaanka uu madaxweynaha siinayo awood gaar ahi ayuu yiri xuseen macalin sidoo kale xuseen ayaa sheegay in hadda ay muhiim tahay in dowladnimada soomaaliya in amniga toos looga wareejiyo farmaajo maadaama ay doorasho socoto lana aaminsan yahay in ciidanka lagu boobi karo doorashada dhacaysa si hawsha doorashada uu u daadihiyo ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble waa in talisyada ciidamada qaranka uu toos ula wareego taasi waxay muhiim u tahay in habdhaqanka ciidanka ilaaliya doorashooyinka ay isxakameeyaan oo dana gaar ahi aysan fulin roble maadaama uusan musharax ahayn markaasi doorashadu waxay noqon doontaa mid ka madax bannaan in la isku awood sheegto ayuu yiri xuseen macalin ugu dambeyntii xuseen waxa uu sheegay in dhaqankan ah madaxweynuhu waa taliyaha guud ee ciidamada qaranka laga soo min guuriyey taliskii maxamed siyaad barre balse uusan ku qornayn shuruucda dalka sida uu sheegay si kastaba ha ahaatee ummadda soomaaliyeed oo idil waxay taageersan tahay in amniga qaranka lagu wareejiyo ninka iminka hogaaminaya doorashooyinka qaranka waa ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble waxaa maanta halkan u taaganahay oo ka dhaqaaqaya bar ka mida baraha loo cayimay banaanbaxa lagu diidan yahay afgambiga madaxweynihii hore
محمد عبد الله فرماجو و كوسامي دالكا تضوي لباتنكي بشا ديسمبر لباكو لباتنكو داتكاني واحد دينيين واي ربان درينكو دستوريغا إن ايكو عبران رأييغا ايكو دي دينيين افغان بيغاس اياها بدقنكي حماية قرعنا لغو حيري لغو قبصدي حارونتي قولها وزيرها دا يا حافيسكي رئيس الوزارة افغان بيغي لغو قبصدي ايه كهر جيدان داتكاني dadkan waa dadkii 5 sano ka hor 5 sano ka hor 5 sano ka hor dadkani waxay jidadka u soo istaageen inay taageeraan maxamed abdullahi farmaajo 5 sano ka hor u soo istaageen maantana waxay u taagan yihiin inay hab dhaqankiisa guracan iyo doorashada uu diiday afganbiga uu dalka isku dayay inuu ku qabsado حيرادي iyo ra'iisul wasaaraha xafiiskiisu xoog ku qabsaday iyo caburinta umada gobolka banaadir iyo umada Soomaaliyeed guud ahaan ba ku wado in laga hor yimaado la yiraahdo maya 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 afganbi maya doorasho ha afganbi maya doorasho ha afganbi maya doorasho ha afganbi maya دورشو ها افغان بي مايا دورشو ها محمد عبد الله فرماجو هذا افدوب كحوق بحسن ومحمد عبد الله فرماجو كوهايو شرعي ودنكو محمد عبد الله فرماجو ضدكي صوماليا دوحو كاديكي مدو بابا شي مدو قبري قدري مدو تهريبيي محمد عبد الله هدو قرقا انا يا مانتو والا هدلينا هدل بيجوكتا محمد عبد الله وحان كلنا في لذاك صباح شان سنة كور ما أنت أكره تدك كوبنا بحياة كمدها ما أنت نوحان أبنا بحياة إنك في الله كسب بحضو سببته أوح شرعي وكم جوكتت هشيسكي 17 سبتمبر أذيك عيا جبيي وانكو أجناء في الله وح شقعة كمهيست شقعة كلية أو عذق بتي ولا بس بح أو عصم يسي شقعة وحانكو أجناء هاي رئيس الوزراء رابلة رابلة أيامكو أجناء هاي شقعة وحان ربنا إن شقعة سرقة قتو واجبك شقق ايدتك اسقطان محيه طوله ما ربنا عنك محيه طوله ان دور شرعان ودنك كدعو دلن يرانا احنا مستقبل علينا احنا وحان او حرجدين او او حلقمين او بنان بحان اسو ابابلنا وحي تحي ان عان ربنا محمد عبد الله او قول اسكو ديبك انو نسو قارو اني قادو اسو قارو عن قوة ايقادن بايا جانسو سيسيو او يسوى قارو لكن هذا عذيكي ربطو انا شان سنوك بعدي افضوب عن روحي ستا عناك افضوب دوني مينو دوني مينو دوني مينو رئيس الوسارة الله هدلايا رئيس الوسارة الله هدلايا رئيس الوسارة قربا هذا اللي جوغا دادك مقدشة بدن كود واكو تاقير سيهين واحان سوغينا دورشو ودن كسا واحان لغو بدبادين كروا دورشو دورشو حرية حلالة هن رادينينا دورشو ده عن سوغينا اوهرا عن غنية جبسانينا oo ah qof dooran inaan sugno qof dooran inaan sugno hadana ayadi in la sii curyaamiyo raisul wasaaraha ma aqbali karno raisul wasaaraha taariikh baa qormayso raisul wasaaraha taariikh baa qormayso raisul wasaaraha qabowga iska dhaaf raisul wasaaraha qabowga iska dhaaf waxa la maraya in adigii xafiiskaada shaqada taangi lagu hor jarto wiil yar uu taangi ku hor jarto saxna ma ahan raisul wasaaraha صح ما عن رئيس الوزارة صح ما عن رئيس الوزارة صح ما عن رئيس الوزارة رئيس الوزارة دت كان أيكو إثيوبيان أنت سو كنا أي جوجان أي بنانك سو استاجدين بنانك يقرح له واحد وتاجنا ينو سو استاجنا ما ضمنهن وحواي إن عن موجنا إن عن وقف دو بكرين رئيس الوزارة دي قسقيال فرما جدنا عيقة بحدة فرماجو وإن عالم يوح وح كم يقلب في الله لك صوصارو فرماجو في الله لك صوصارو الله أكبر الله أكبر الله أكبر أمد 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 الصوماليات وحا إلهي أكبر يا إنو إلهي إسكو سهنون يا إسكو الله إلهي وحا كبر يا مدحوينها حلت مدحليات كسو دماء إلهي حق التصوه أوسو أمد أنها ويد عراس كيكا يدرين عالم كوحان كربنا إلى سدد كان لا يسوق جوابين عالم كوحان كربنا إلى سدد كان لا يسوق جوابين عالم كنظر عنا وهو شقي سنا وأسسرنا قانا
إن أي سانة سومالية سوكا يقول هوية دارات إن أي سانة سكاكا يدري المدحوينة يا رسالة سارة الله أكبر الله أكبر الله أكبر دقيشتو أغو هدادا حلقة خيبك النقون وحاد خيبك التهي لباتر الدلكة